أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوغو عصوبتهاي مع السند ومادي هيدا يودا يمر هورو دوغي كهالابي ومادي هيدا ميرتي داد نمو داها لغا ساري ومادي هيدا لدان دان صديلو دول نولادو ومادي هيدا نكي دليل هيدا بقو علينا إسا ومادي هيدا وحي لو درسادو عن مرنبا ديدين ومادي هيدا مركي لاسكو درا لغو دانا إساي ومادي هيدا ريقاي فرتبا دير كالغو غوي ummadii ay daqliga dhiibtay lagu dilow hay ummadii ay hal doorkay dhashab lagu hordooxay damir xumadu waa waxad salaad shalay u deerteen maantana yariiso nin dilay idin dul joogaa galaalow dambeeyay ma arag geesi daba joog adin ka dayacay eeda wuxuu gal ma dilateen war diiwaanka waxa idin ku qoran waa damir xumi hadba dawlad beebeen ho dacar hostel iyo dana diktatoriya daba ordayseen maantana dirkoori ayaa duubka lu xiray war waa ka dariiqyada ka xiray dumarka fooshaahay waa ka dibad baxyaashii risaas kula dul heesay waa ka gada ku duulaamayo dhig u daad yahay waa ka dastuurkii qoray diiday oo nacay dekad iyo madar iyo kanbani deeqdi laga keeno asigoon dariiqyadan burburay shilin ku deeqaynin duruus iyo tacliin saar tahay nabad warkeerday dariyal caafimaad noo san jirin deginka aan joogno oo dulqaad ku nagu idil yahow nagu digayay hanna dayo noloshayna waa uga daraayay waa dufayle aan garan xishoodina soo barane xilka inuu ka dago iyo wuxuu doorasho u diiday dan kale tama haya inuu daawo noo yahay dadka inuu gumaado u rabaa duqsiidisi diktatoorna lama aaminayo dul inkaar qaba damaca iyo ujeedada hadaan yara daraasay doc kastaba hadaan fiiriyo dirada u saaray dabciga wata waa midka jalay ku diideen odaygii darad kama duuna waa ul iyo diir war waa dhigad dameer oo kala waxisma doorshaano reer diin waa lagu yaqaan damacan suuleynin xilka kama degan oo kursiga waa ku diriran dalkana uma turtaan maalintii jagada loo diido doono waa ku qararan markay dacar abuuraan dariiqyadii hadaad xiratay ee dabacdayeen naxday dekadii hadaad muruxsatay dhururuq noo diiday waxba damac iyo kula durgina dib uga soo laabo war deeqdayni waad aruursatay doorasho u kaalay hadii kale dagaal noogu baqdaalin baa tahay afartaas runtoon dulum lahayn dilma uu sheegay daraasaadka taariikhiga dahma uga qaaday danti uu lahay ma u cabiray doqon imoodeene afar kaleena dulkan hubda deyrma ugu waabay umar uu diciifta iyo deeq u xilataaba qoor qoor diciifta iyo deeq u xilataaba cali uu diciifta iyo deeq u xilataaba darajadan dadkii lagu helayo waliba deegaankii dulmi iyo waxaa lagu hayaa dulimaad culus dariiqyadina waa laga xirto nolosha loo diid waxaana loogu sii diray haddana waa dil wadareed asagaana deeqe hadii daa'im laga reebo dadku adinka mooye cid kale kuma dangiigaane qosolku baa danaano galaa dul horaa yiriye afka xaadaba loogu xiray barasho waa deeq ummadan dariiqay martaba lagu dilow haayo hooyadan dayacanoon lahayn madax u doodeysa dhacdadu dambeysa wadnuhu ila dikaamahay maatadan la dilay meydadkan lagu dul ooyayo miyaadan dareemayn jirkuna idin dibaaxin adduunyada ninkii doora oo darajo weyn gaara halka uu ka duulan tagaa laga damoodaa derbi xoogana waa inuu helayo gobol iyo deegaane nin kastaba dadkiisa u yahay door la faansado ee dagaal idinma farin ee maxaa hadal idin diiday waxaan kula dardaarmaa bulshadan dhabula deegaanka dulqaad inay lahaadaan wax badan uma dambeeyaan dagaal inuu bilowdo u rabaa sidan dayaayay dantuu naga lahaayo uusan helin waan ka digayay dhaqaatiirtay dooxeen walun la isu dayeen ninkii dilay waxaa iiga darankii nin idilay waxaa iiga darankii u soo diray doqonna miihi waan garan karaayo dilwadareedku dirnaceeb iyo waa aana raac sanada duugnaaye soo diyaar garow waa maxkamad laguna daymaayo adigaya raggaa duufsate wada dulaaliina adigaya raggaa duufsato wada dulaaliina rashwaduna u daa'iman tahay dabaqyadan taagtay dajaal keensateena iyo abi idin difaaceba daldalaad ayaa idin sugay daweyn qataba bismillaahi raxmaan raxiim cala sida media waa idin salaamay dhammaantiinba se shaqaalaha cala sida media aada u tihiin waxaan rabaa inaan halkan fariinteeda waxay ku socotaa midowga musharixiinta shalay markii badbaado qaran April ay u jirsatay 2 kilometer villada farmaajo uu qalqalay
waxaa la soo diray marka roob la leelo leelo waxaa la dadkan adaan naga qaban kare bal maxaa la yiraahdaa arrinta deji roob la waa la qiimeeyey dhammaan sida musharaxiinta mucaaradka oo dhan askartii oo badbaado qaran dib waatay u noqdeen laakiin Roble waa nin far ay ku gudan tahay maalin dhaweeta markii lalahaa farmaajo iyo Roble waa isku xumaadeen oo saanay ahayd sheeka balaley shacabka loogu talagalay ayay ahayd qayaana meeshaan ku jirto midagu musharaxiinta waxaan ka rabnaa inaysan dhicin in Roble inta la soo diro uu jasiiro yimaado oo la fariisto annagana kalsoonida ayaan kala noqon doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo aniga iyo gruub badan oo ku xiran maxaa la yiraahdaa midowga musharaxiinta taas waa taas ta kale tallaabta hadda ay qaadayaan waa in ay ka dhabeeyaan asloon farmaajo uu ku jira biladaas soomaaliya marnaba nabad ma noqonayso hadda dhibaatada puntland ka jirta waxaa ka dambeeyay farmaajo asadiyaan uu adeegsanayaa marka waxa waaye wuxuu rabaa meel kastaba in la baabi'iyo mideeda kale raggan isaga jeebka ugu jiro waxba la yaabina sheekadan waxaa sameyn jiray maxamed siyaad aniga waxaan ahaa naag somali airline hostess ka u shaqeynaysay oo gabdhaha diyaaradaha raaco ayaan ka mid ahaa waxaan ogaga haray oo shaqadayda aan ku waayey wiil uu dhalay maxamed siyaad barre oo la yiraahdo maslax laakiin waan ka tagay shaqada ma garatay markaan uufin waayey waxyaabihii mataqaanaa aniga la iga rabay aniga waxaan kasoo jeeday mataqaanaa reer magac iyo mansab intaba le siyaasiyiin ah markaa shaqadii waan iskaga tagay ummadaas waxaa lagu sameyn jiray gabdhihii mataqaanaa xukeeyaasha ahaan jiray waagii dowladda maxamed siyaad naag kastaba marka la cuno kadib ayay jago helaysay hadda ninka la yiraahdo qoorqoor iyo cumar finish labadaas ayaan ogahay oo laga haayo fariimo aana qurux badnayn laguna rikaateeyo markastaba in banaanka la keenayo laakiin waxaan filayay raganimo intay iska baaran yiraahdeen waafaan kuulo waxaad banaanka keenaysaan keena maxaa yeele dadkooda waa wax la baabi'inayo muqdisho qaraxa ka dhacayo iyo rafaadka iyo dhibaatada oo dhan fahad yaasiinaa ka dambeeya mideeda kale dowladdan waxaa la yiraahdaa warwar ku jibi ya doorashadii maalintii la dooranayay yaasiin farey qaraxaa dhacay waxaa la rabaa ummadda in la mashquuliyo alla qaraxa dhacay iyo meeqaa ku dhimatay waa laga soo wareegsaday doodii laga qabay kriminaalka la yiraahdo muxuu ahaa yaasiin farey ayaa mataqaanaa dartiis ayaa qaraxa loo sameeyey cabdikariin afriik waxaa lagu dilay qariido jeexanay ahayd ummaddii sidaas ayaa loo dhammaynayaa marka waxa waaye midowga musharaxiinta baradaqa iska dhaafaan ma garatay ayagana ha isku kalsoonaadaan oo hal mabda dad mabda leh ha noqdaan yaysan kala socon qaarbaa muxuu ayatu xilihii shiinayaana lagu leeyahaa nabad iyo nolol oo faad yaasiin uu leeyahay mataqaanaa gacanka labaad ayaad ku jirteen iyo waxyaaba waxaas looma baahno mucaarad waxa ay u noqdeen mabdi'i ay shalay isku raaceen waa in ay ka dhabeeyaan waa haddii ay u raadinayaan sida ay sheegeen maslaxad ummad soomaaliyeed meeshaan wax la yiraahdo maxaa la yiraahda dadka la dhammaynayo waa hawiye dadka la gumaadayo waa hawiye kuwa la rikaataynayo waa hawiye caada qaatayaashu waa hawiye marka muxuu ahaa beledkaagii ku ciil in lagugu ciilo waa wax mataqaanaa aada u foolxun marka waxaan rajaynayaa in aysan dhicin marnaba oon ilaahay aan weydiisanayaa in naloo soo adeegsado mar labaad ninka la yiraahdo maxamed xuseen Roble Roble la helow ilma adeeradiis ayay ahaayeen nimankii lagu qarxinayay muxuu hoteelka xilligii mataqaanaa badbaado qaran ay joogtay ma garaatay indhuu ka fiirsanayay
مظاهراتك وحبك كما أوصان دين إن لو سوء أدك صدها تمربنا خروب لي يتوس بحي سبا يا ميل هالنغا فرديان أيان لأي هاي أنيغا مغا إيغا رقيا ليرادا دولة دي هوري أيان أنيغو إيل كقبا نين كان شاربها حوني ماشي جوغانا و أفوين أديرك أوي هاي كان نقيل بانك قبا وانا أودن إن أنا متقعنا إكت أنا وأنك قبطه نمك جربه إن كدولا يوحن كعد صنايا إن أي موقف يشان متقف هركع إن أي متق كرسي أيق أيو أرضايا ورماشان كرسي وحلى يرادو الله أرض يحل الله أرض ما بطع الله ماشان وإست في اللي كان سيد الله بحل لها إلا قفكر واي طورش دوا عرفتك شو بشي نقطي محل ماشي جواري ليير اسم شرحي كرتد شرفي مطال صوماليي وإنك لو مدوبة إن شاء الله تعالى إلهي نو أقبل دونا مالو والبان هبارتنا هبار كاسيتود إلهي هو وكسي جيدين دونا مالو عرور بارو نغا قاتي ووحان قوله يا عبوئي عرول قفوسا نغا دمينين مالي وحان كالو ربا إن أن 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 هذا الكيغ قدره إما كان علوم هذا مجمع والبو حاسلي رهذو فرماجو معوها معبسية كطهي مإلهي دين عيسية كالليحذين لبك اللغو خايوي وجيذاني ما وحي لأيهين إن أي رهذان ورسو مالي سلو بدبادي إن كاني توت أما أذيق اللفتر كوضا أي قبطان علوما مجرتو وحجر ملاها مجمع هبلو مجمع علوما ذا سو مالي وحكجر ملاها من آمنين وحوصه رينك اللي هذا بشير شق بشير نك اللي هذا وصه ري من آمنين صبت أوي وجد أن تبعت هذا ماشان كجرتو ما فرماج علوم هذا قبل وين ما تحسن أننا كده جيسنا على كل حال فرماج أننا أيا إسك قبلنا ينو دمر يعرول يعرور سيدا أن أن هايبا أننا كدولينو حديثا فرقا كعن نمان كان لي رادو ميدوغا مشرعين تا وايني تت مبدأ لأي نقضان اسكو كالصونا دان تارجت اي لهادان ان شاء الله تعالى على سيدة ميدي وايد السلام ايا فرون اهانتي وان عريسانا هاي لكن وعرا انو انا وحبك قبن كرين مركا ولا لهيق وايد السلام ايا الله اذن حفظه دمان تيمبا اذن كيو سيدة اردن تين شقالهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم على سيد الميديا وأضجي إني أذكرها على هياها وإحنا ربعنا وقت جابنا إدنسي ومرت وح مدبدنا أن ترى مغني ما شاء الله هو ذا سوقرين أربعة بدنا واحد كرة مركا أو مشغولة أي كرة مركا أرتو إنسلامي ما شاء الله مركا في مدو معارضة المشرحين تا هرت واحد في ردان كو محي أيو ما ملكو دي سوها وما يسوع قلائين مايا وحفي عن صام معمولين مايا معاك سكتان والجيو وحبايا لقى السوين وهذا مذحوين إن ماذا هو ذا أرده ولا وحبايا لقى السوين وذات سيرو أه وحبايا لقى السوين وحبايا لقى السوين ما مول كودي يلقن كودي يوحى ساقبتين أهوري الله هرتكو قفكو حالي وح وأنت وحالي قفكي وانتي سو كدقة أغلي سنو كدقة ومهما سو ماليه قفكي راشين في عنكو قصورة أي هذا الكي سنو كدقة وهذا الكي عنكو قصورة لنك أنت مرتقون قلت راشين في عنكو سيا أي هذا الكي عنكو قصورة قصية أرقي سو كدقة وانتي سو كدقة وعقلي هانتيس أرقي سنوشيغا ماهن لبسكي سيا ماهن وعقلي سوا marka ka suugnayn nimankaas waxbayn laga suugin farmaajana waxad moodaa niman awlba markii hore waa iska ibrahay oo helay banooni oo la dhacay bash dhay bow bay waa bashaq oo ka helay ba wuxuu ugu ciyaaraa maxaa ka galay qorqor shaarka inta dhax dhigtay oo nisageystay oo qol walba xil dibaanadooda soo afduuba hatta qol ka hadli karto xil dibaanka nagii dhay awo dhig karta ma jirto waxaa soo saaray kasoo horta balfiiri markaas aad qasay wadanka heer ku gaarsiiyay ku sheegay qorqor shaarka inta dhigtay asagoo feer qaawan oo iskaga doobaa sawle baarka maashu waxa kasoo dhaafay assalaamu alaykum waxaan salaamayaa calan sidii media magacaygu waa maxay ahayde salma abdirahmaan
وحان آد إي آد مانتا ولا يابانا هي دورشادة رقا السوقايو إداد واوين عرور إني يهين إداد واوين إني يهين وابكالا فهم الله محا حق إيوغف دينتا إيوغف نوا لودو داوا كدرن هاد دي سوا سعوتا نولاشي إنتا آن نورا معانا عرق دورشاد عادي إكرتونو مدحا إيوغو جيران دلنيريا أو هاي سكول إني سنقهر أنو ملايها مسا أو بدنان إي هاي سكول ديكتان داد كمانتا كرتونو مدحا إيغستان سوغاي وليبو دورشو إيسو سارين إيحلدبان إيسو سارين ديهن رب الدولة ده نود عراتي عدالة حما حد الليدو ده والله ينهو دارتي تنغ سوسعوت أكسي عالمي سن ومدياب له وداد إيه الدنيا بو الكو بحاني نغو الدونتا عن ديسان كاحد لين منكا مدوو محاكما ده هايش مدوو محاي أهي ده محاي أهي مدوو مرشرحين تمالي ره ده وحمر أرارن طغن مدو هير كاس قارتي إيهرك ما أنت عرورت أد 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 محي ليابن عرورت ده اللي يرد على ليابن يهونك فقد أنا أضيع لي هاد سوى ما راح نمو قلنا سبحان الله سوى إحساس كرتونة بس هذا ما راح جشتين أدونك ولا ليابن يه أدونك ولا ليابن يه دتك جودها سو ما لجوا مشي كروح يابها إذا مع سينهن وحيابها إيه كفلايان أغلي هذا مشي وآذي دبعت هذا ما أنت كسرعته دورش ما أنت هسل مشي أجو وح اللغة تي أيجو أهني يعني يرهدن يا نكر مضحى بدارت أصعد على تتمها كأبورت إن إن يرهدن أهني يعني يرهدن ورسك غاضو رجعني ما أكو سيان أيام اللغة ما أنت دورش أنت أيشو أنت دورش ما أهني والضغن ما أنت هذا لاجة أنت لما تنا الله أنحرسه أنت كلمه ساعد هو سعته أستجد دلايو أستجد دلايو وأيه دلايو وأنتوا حجرت الدير الدونه ومحيق هذي أفر تعروره هم ده حكرتونه بقشتي إيه بداره بقى صهر الدونه ودن كان ديسن كغبن أنا ويا بنهاي أفكي بجغر قبي إن لله وإنا إليك راجعون والله إيه بالله يتلاه سومالي تعسية وطاله سيدا إخسعة منت النوال معها وحرك سوى معها وحوين سوى معهن تيسو سيد عضي إيه إنتي لدلي إيه قبر دايني إيه إنتي لبات مقدشو لو قلس مانتا تنسو سعوتا كدران محيطا دان يرى المها عرورتا إيه مدحا كرتونا بقس ما إرقا إرقوا كو كو فيدا لهاي أضياشا هاي إيه أنك في رسجل نشاشة ده عالمك سان محيطا ما إرقا ليرى هذا تنوكري حسبي الله نعم الوكيل وردتك أقوانت ذا حقي آذين ورأقل قوة ذا حقي آذين والرقم حي هذي مدحد الشيقان ايهان دي سموح قران ورأاو علمضي ورأاو أقوميهنكي ورأاو دالنيردي سوماليات ورأاو دالنيردي وحقرتي وروحان محيطها مانتا دورس الوشيقا كرتونة ذا مدحا كوسيتو ورأنك واب الشوقان خوقاذي ربنا بإنا الله وإنا إليك راجعون مرك وحان الله حسبي الله نعم الوكيل إلهي أقوانتي مسكحة الله سوعلشو رقين سومالي جوغم إلهي قلبك وضها صدما كرسي إيه راسنا يان وحاكا وحاكسي وحاكا فالحن مانتو وحا إيه دقين سنة يان دقوه دسو قاريس مانتو وحا موين دهوض وحا إيه أركا يان ورداد إيه رق يهوين بو يابين ورداد كاين مقناوان يابنة ورداد قداه هجرمي هادلان ورمحيتها كراتون تبانتا دورشاد قصعوت حسبي الله نعم الوكيل اد يا اذن اذن سلامايا افكي باجوغ دقبي على نسيد ميدي اد يا اذن سلامايا ما انت افكي باجوغ دقبي وحان كوها ظلنا اي وحان اسكد داينو دادكي نودنك كمغان مشيه كرن انا الله وانا اليك راجعون بان لنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على نسيد ميدي اد يا اذن عفر يطبنك يبقل كان اذنك سلامايا سلامت اسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaa tiraahday raayis oo dhiibta raayiga la dhiibanayo waa wadaadkii ka soo hadlay jiray Hargeysa Cabdikariin Wasiin Aadan raayigaas aanu raayis oo dhiibta waa waxaan la afgaranaynin waayo raayi iyo jeedo cidii sameeyneysa iyo wixii sameeynaya iyo waxa sameeyneen hooyo nin hooyadii ka guuray baa la yiri ayadii uma nagaado marka Fahad Yasiin iyo Farmaajo weeyo wax qarxinaya wax aruuraha qarxinaya wixii soo ba qarxiyay wixii aan ku dhahday yiri soo qarxiyay wixii ku ka dambeeyay qarxiyay wixii wariyay qarxiyay marka hawiye labada nin ama heski eriyan ama hadal tirada hal la dhaafo oo hadalka daaya qaar baa la maaran baan maxay maaran ku yihiin yaa ku maaran yihiin
يا أمكم عارضة وأني كان لغة لنا ما إسك سعر دين ما كان ما سديبة أو واقواق دشوتية يا عوشاد ما ليه البشوكتة تذكر أقبلنا عالم إسلام أما الصومالي تذكر أقبلنا وي لما ويل بإسك قبل كريلاي لا رشقات يا شو لا رشقات يا شو إلى هيك دون تحكم فتي كي ولا والله رشقات هو إن الله لوس بكرة ما نيا يوم هانكو هذا يكيس وحجرده أو الحين يسيبه ما الله دروا لقرحيه ورن إلهي هكبك عن ذاتكني أو سلاح سلامة أو هانكو هذا أي فكر كده بيكون نقطة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأحمد ما أنت نو هانك الله يا واحد تاجن أو أه دور الشدة إسكو قصن قف كست بيل كست بع أي عبانيش marka ugu horeeyso waxaan ka bilaabayaa beesha xildhibaankeeda siduu u noqon kara mid ayada ay soo dooratay oo ay maareeyay ku tahay habi ay ku tahay xildhibaanku waa meesha ay ka bilaabaneyso dawladda hore ayaan u soo sheegay waxa ay maareeyay oo aan dhahay doorashada finalka waa in ay ka horeysa doorashada primaryga lama yeelin waxaan arkaa maareeyay beelo qeylinahayo oo maareeyay qofku xil dhibaankoodii loo soo saaray marka waxa ay uga hortigi karaan labo mid lama rabo in maareeyay aad iska qeyliso markii balaan lagu la imaado waa in aad balaan kale aad ka horgeysa oo baabi'inahayo maareeyay hamigii laga lahaa haddii qof lagu soo doorto maareeyay frame lagu sameeyo markii hore waan soo sheegay especially midowga musharaxiinta waxa ay uga hortegi karaan haddii aynan jaceylaysan raisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo la isla doorta waxa ay ka hortageysa balaankii laga lahaa madaxweynaha marka qabiil kasta waxa waayo waa in uu soo doorto xil dhibaankiisa oo aanan loo soo doorin waxaana uga hortagi kartaan hadda hadii xataa laydiin dooray waxaad ka dooran kartaan xil waxaa sameyn kartaan laba mid oo kala ah in aad idinkuna xil dhibaan soo doorataan dadka maareeyay aanan ogola maareeyay ay ku qancin doorashada waa in ay xil dhibaan soo doortaan oo aygana ay la imaadaan xildhibaan markaas waxa imaaneyso doorashadii waxa ay naqaneysaa primary key ay dawladdu wadatay ama saqaf kale wadatay ayaa waxa la tartamahaya key beesha ay wadatay halkaas ayaa lagu tartansiinayaa marka final ayay naqaneysaa marnaba dagaal ha sameyn markii balaan lagu la yimaado waa in aad balaan kale la imaataa hadda tusaale haddaan u soo qaato beesha macalin dhiblaawe oo ku dagaalsan kursiga xildhibaanadii lasoo doortay haddii aadan ku qanacsanayn xildhibaano kale waa inaad soo hor dhigtaa oo ay doorashadii ay primary noqotaa sidaas ayaa wuxuu ku soo baxayaa maareeyay xildhibaan la rabo waa mid haddii kale waxaad samayn kartaa xildhibaankii hadda la doortay ayaad deyneysaa oo aad laakiinse waxaad ku xiraysaa shuruudo shuruudahaas oo ah xildhibaanku in uu beeshaasi uu xildhibaan u yahay uusan u ahayn dadkii keenay sidee haddaba taas ku dhici kartaa waa in laga saxiixaa xildhibaanka la doortay shuruudo looga qaadi karo impeachment loogu samayn karo maareeyay xildhibaankiisi oo ay awood u yeelataa beeshu marka ay rabto in ay xildhibaankii ka qaado asagana uu saxiixaa haddii uusan samaynin 1 2 3 4 5 haddaba macalin dhiblaawe waxa ay samayn karaan inta macalin dhiblaawe uu ka kooban yahay oo odayaal ah maareeyay ayay waxa ay ka dhigahayaan odayaasha guddi ayaga ayaa guddi ah
guddigaas ayaa maaragtay waxa uu sameynayaa oo wii oo dooran guddigaas ay soo doorteen oo weligiis taagnaanahayo ayaa wuxuu oo ay soo maaragtay shaqadiisu ay naqanaysaa kow in uu sameeyo clearance. Clearance-ga waxa waaye in qofka wax dooranayo oo dowladdu ay hadhowdii dhig ka dhigi karto maaragtay dambiile ayagu ay horta ay clearance oo u soo sameeya oo ay maaragtay background-kiisii wixiisii ay soo baaraan. Haddii marka ayaga uu soo gudbo ayay dowladdu u gudbin karaan, taas waxaa looga fakanhayaa in nin maaragtay lagu eedeeyo dembi uusan lahayn amase nin dembi leh uu maaragtay uu soo gudbo. Mideeda kale ninka la doorto oo xildhibaanka ah beeshu waa in ay u sameysaa sidii hore aan usiri sidii aan hore ugu soo sheegay dakhliga oo maaragtay $1 ah tan oo kale ayaa lagu samayn karaa oo ah xildhibaankii waxa uu qaadanhayaa bonus oy siinahayaan beeshu maaragtay 1% oo dakhli kasta oo uu soo gelshaa soo si uuna ugu baahanin maaragtay dowladda maaragtay ama dadka wata lacagta ay siinhayaan. Soo waa in uu haystaa mishaarkii dowladda iyo bonuskii dowladda. Waxaan ka wadaa bonuski oo ay beeshiisu ay siisay. Beeshiisuna bonusku waxa ay ka helaysaa dakhliga degmada iyo meesha ay degan yihiin. So when you pay something, you will get something. Qafkaadi ayadayga adaa dhisanahay, xildhibaankaadi adaa dhisanaya inaan lagu dhisin ma ah. Ayuu marka asagina wuxuu helayaa awood ka xoogan oo ay maaragtay intii madaxweyne la aadi lahaa asaga ayaa loo imaanhayaa. Taasna waa lacag kale. Marka intaas dagaalaysaan oo beeshu waxay samaysan kartaa lacag oo aanan maaragtay qiyaas lahayn. Laakiin inaad isku maaragtay isku dagaashaan qofkaasi maaragtay oo qafa la wataa ay kanay tahay sidaa hore u soo sheegay waxa waaye nidaamka sidaas u sameeya. Waxaad guddigaas waxaa ka hooseeya guddi kale oo aqoonyahano dhalinyaro leh. Marka maaragtay assignment-iga oo xildhibaanka adaa u dhiibay oo dhahay xildhibaanka assignment-igaadu waa sidaas. Haddii aad ka baxdo minis maaragtay xildhibaan ma ihid, impeachment-iga kugu dhacayso. Mid kale oo aad samayn kartaan waxa ay tahay xildhibaankiina duration-kiina idinka ayaa samaysan kara oo aad waxaa ka dhigi kartaan maaragtay 2 sano instead of 4 years. Mideeda kale xildhibaankii kale oo maaragtay soo haray waxaad ka dhigi kartaan xildhibaan degmo. Marka you have many options, laakiin haddii hal meel aad ku taagan tihiin waa laydinka faa'iidayaa. Xildhibaanku waa inuu ahaadaa beesha xildhibaankeeda. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.